ايه waxaan rajaynayaa hadda استوريا in uu shaqeynayo ku socdo maxaa ku dari lahayd saxdan say kula taa adiga horta shaxdaad aa sheegtay muxuu ahaa maadaama xasan aanu aragnay dhaqankiisii iyo qaabku wax u maamulayo ama waagii hore oo ha noqoto afartii sano uu madaxweynaha hore ahaa iyo haddaba maadaama aragnay horta shaxdaanu waa wax macquula oo waana dhaqankiisii weyo ma beeninayo ma garab ku soco waayahay shaxdan marka meelaha qaar lagu kala dhacayo anigu saa ula socotidba anagu reer puntland baa nahay horta meel yar baan rabaa macalin inaan kaa socdo dangarayo waxay ka mid ahayd degmooyinkii siyaad bara sameeyey ma ahayn gadaal ka gaar maa anugu nin reer magaala oo reer garowa baa nahay garowa ku dhashay laakiin aan ku korin marka dangarayo degmooyinkii horey ahayd waagii hore laascaanood baa waxay hoos imaan jirtay garowa oo degmo ahayd laascaanood marki laga gooyey bay dangarayo degmo qaadatay taas horta halkaas weeye ma garab ku soco ee ma arkaysa waxna waa lagu soo kordhiyaan dhahay waxna waa uu ka jaray waxba isku qasqasay shaxdaa horeygay waxay degmooyinkii dangoray hawa runta waa saa u dhigtay laakiin dangoray iyo degmooyinkii siyaad bare ka tegay bay ka mid ahayd markay ka timaado waxaan soo artay ninka hadda uu wasiirka ka dhigay oo wasiirka arrimaha ka guray anigu nin reer lugaaleed ah isaguna waa nin reer lugaaleed ah dhinaa cali xoosh waa nin aan weliba isku fami lahayn booska annaga haddii uu macno nala leeyahay wasiirka arrimaha dibadda oo halka ka degayba nin reer lugaaleed oo reer garowa buu ahaa shalay baanu joogi lahay arrimaha dibadda haddaan joogno wasiir aan macno ku fadhiyin muxuu ahaa shalay baanu iskaga tagnay oo muxuu ahaa iska casilay muxuu ahaa kan hadda la soo kordhiyay kii hore nin aqoonyahana oo unta usoo shaqaynayo 30 sano hay-adaha u shaqaynayo aqoonyahana buu ahaa kan magaciisana ma qoro waxna ma akriyo muxuu ahaa mushahaarkiisa suurku ku saxiyaa kale uu arrimaha gudaha oo hadda ku tilmaamay waxa uu kusoo kordhinayana maleh nin markii horena lagu yaqaanay kabaqaadid oo ilaa iyo carto muxuu ahaa puntland-ta nin wanted ka abu ahaa oo aan macno lahayn oo haba ninkii uu maaratay haba nin ku shaqaysanayay buu ahaa marka waxba wasiirka arrimaha gudaha hadda kusii fogaan maayo wax macnaha uu hadda usoo kordhinaya lama arko waxaan soo artay kan kale oo arrimaha dibadda uu ka dhigay asaguna booskan arrimaha dibadda buu ku xalaalaysanaya oo balcad iyo gabadhiisa iyo waa meeshaan xukuma muxuu ahaa kan waa magacuyaal waana dareemaysa oo nin baa gadaalka taagano milyan iyo 100 iyo 100 buu leeyahay marka nin hataa tiradii iyo xisaabtii uusan kala garanayn marka muxuu ahaa foreign affairs wasaaradda arrimaha dibadda dee nin waxay rabtaa wasaaraddu kuma shaqayso soomaaliya kuma shaqayse nin loo turjumayo indhala ninku haddii mar loo turjumayo sirna ma laha waana qof indhala qof indhalana dee waxba soo kordhin maayo isaga laftiisa kan fiiciga laftiisa waxaan soo artay annagu haddaan reer puntland nahay totally protector anagu waanu diidnay waxaan ama wasiir ha magacaabo ama doorasha ha magacaabo ama dowlad wax uu ku tilmaamo ha magacaabo dowladda waa burburtay xagga iyaga wax shaqaa oonu ku leenahay iyo wax wada hadal iyo wax gorgortana iyo wax dowladnimoaan aqoonsannahay male dastuurkii muxuu ahaa 2012 markii lagu noolaabto muxuu ahaa markaa wada hadal waa la furaynaa laakiin intu dastuur iyo muxuu ahaa waxaan malmaluuqayo maalinta uu meel la aadayo muxuu ahaa anagu shaqo kumali maamulada kalena waxaan leenahay war waxaan muxuu ahay to idinla soo aadayo waa wax laydinku dulminaye wax laydinku roonaanayo maahan hadeer baa chinis haystanaa ka doctoraada baan leeyahay waaya su-aal haddaan ku weydiiyo madaxweynaha soomaaliya qaabka deegaan doorashada shaxda uu u dhigay hadda ee aanu baahinay qaabkaasi qaab khiyaano ku jirta miyaa mise khiyaano kuma jirto adi ra'yigaaga muxuu kula yahay ma waa wax qaaban waayo de waxay ku saaysan tahayba lama yaqaano waa wax waxa weeyaan habar indhala xataa waxay ku fakari karta ma waa khiyaano cad weeyaan sababtoo waxa weeyaan meeshan haddii run la sheegayo dadku intay wada hadlaan waxay heshiis ku yihiin baa miiska lala imaan lahaa marka waxa isagu samaystay waa wuxuu isagu dantiisa ka arkay waa wixii hadda tasuurka ugu tumanayay waa sharci darradii iyo corruptionkii iyo kora musuqmaasuqiyo macnaha lasii barbaarinayo oo sii fidayo weye waa fidno sii fidaysaan u arkaa wax la yidhaahdo cadaalad meeshaa ma taallo sababtoo wuxuu isagu ku saleeyey maxay ahayd toy reer hebel intaanay leedahay reer hebelba qabyaaladii oo shaatila weye sababtoo haddii lagu salaynayo cadaalad lagu salaynayo reer hebel iyo reer hebel iyo intii xagga laiska dhigo maa lagu saleeyo intii siyaad bare ka dhacay ka degay oo degmooyina maa lagu saleeyo qolo walba nasiibkeeda iyo calafkeeda qaadi lahayd waaya taliyaha sirdoonka cusub sembololshe magaca federaalka basaan soo reebaynaa yiri inta kale waan isku jijabinaynaa ma moodaa marka shaxdan
iyo in ay isla socoto rag hadda la magacaabanayo oo qof walba qofka kale walaalkiis ku khatar ah. horta hadalkaasi wuxuu la mid yahay hadalkii Wajis oo kale oo hala weeraro bay ahayd, maxay ahayd toy Puntland hala weeraro Cali Wajis odaygii lahaa, anuu sheekh kuma sheegay Cali Wajis odaygii lahaayeen hadalkiisi oo kale weeye hadalkaas, sababtoo waxay ku tahay balcad oo 30 km u jirta magaalada Muqdisho waa la soo weeraray habeen dowlad laga soo xafiisyadii dowladda wixii qarab yaaladan laga rartay dadna lagu laayay dhibaato fara badan iyo bililada ka dhacday. marka ninka balcad difaacan waayey oo yiri Puntland baa weeraraya, kana waxay la mid tahay ninka SYL oo madaxtooyada gudaheediya loogu soo gelayo oo wiilka muxuu ahaa miinadu ku duuban tahay qaban waayey waxa uu soo kordhin karay yal midna lama arko. Xawaadle waa kala jaban yahay, qaar waa Hiiraan State, hadda Beelhaan haddaa ugu noqdo qaar waa Hiiraan State, qaarna waxa weeyaan Hirshabeelle weeye, maxay ahayd toy, kana waa faction kale weeyaan oo qaab talacsan yahay maaqan. marka Beelhaan iyo muxuu ahaa iyohaan xawaadle meel walba furun baa kaga furan Beelhaan marka la yidhahdo, waana nimanka ugu roon Al-Shabaab la dagaalama xaggaas iyo matala xaggeeda furmaa kaga furan, xagga shabeellada hoose furmaa kaga furan, bal reerkiisan 19 furmood ku furan, xagga gaarteelka furmaa kaga furan, reerkiisan meel walba furuntu uga fuqan tahay ayaga waxa u qabto hawl nabad iyo gobolko way. laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay anigu 4.5 kan baabi'inaya, soomaalida ayaan simaya. marka maxaa ku jira wallaahi madaxweyne, horta hadda lama oran karo, waa warlood cusub oo hadda soo kornay weeyaan. wixii haddii awooda gacanta kaga jirto, hadday awooda gacanta ugu jirto asaga wixii needdiisa ku soo dhacay waa kan, laakiin xagguu ka keenaya wixii waxa uu baabinayo tan hadda uu magacyaalkaaga u haysto baranoonka Ingiriiska waxaa lagu yidhahda, waxaan macnaha magacyaalka waxa la yidhaha baranoon. marka dowladda hadda magacyaalka iyadii waa magacyaal ah oo maxay tahay cid ay leeshiisa, waa maalintu meesha soo fuulayay wuxuu yidhi Soomaali heshiisa iyo muxuu caalamkana leeshiisa iyaduna heshiisa, caalamkiina waa ogtahay Ethiopia hadda safaaradaha ay kala qaateen oo caalamkiina qori dabl ku dhajiyey, Soomaalidiina kala tagtay oo Puntland baaba ugu horreysoo ka baxday, kuwa kalena hadda maxay haytoy cidi wax u yeerin kara lama arko, baydabo muxuu ahaa digliga mirifle iyagaa xukuma dhulkoodii oo gacanta ku haysta waa maamul, muxuu ahaa iyagu waxaysan raalli ka hayna kuma socodsiin karo gada kuma socodsiin karo jubooyin kuma socodsiin karo, maxay haytoy dhulkan ay asagu ka soo jeedo Al-Shabaab baa kaga baawur badan isaga. marka awoodda iyada xagguu ka keenaya oo muxuu ahaa wax ku baabinay. laakiin madaxweynaha Soomaaliya taliyaha hadda uu keenay wuxuu yiri hawiyo ayaa talinaya, hadday guuleysteen waa inay ciddii guuleysay sharciga ay dejisaa. marka in waddadaas ay ku socdaan ma moodaa, mar haddii beelaha xildhibaanada hadda tirada siman la leeyahay kuwo kale la rabo in loo dhaco iyadoo shaatiga deegaan doorashada la huwinayo. wallaahi niyo shalay baa taraxmadaas u qaaday macalin, oo shalay baa taraxmadaas u qaaday Soomaaliya markii maxamed siyaasad baxay iskaga baxay, chance bay haysteen hawiye, chancekiina maalintaasay beerdareen, sababtoo ah hadday magaaladii qabsadeen may oran aynu Soomaali isu soo celino, muxuu aha targetkeenu wuxuu ahaa mucaaradnimo inaan madaxweynaha rinne, qabiil bay isu bedeleen, waxay yidhahdeen daarood waan ceyrsanaynaa, waddankan ka safaynaynaa, magaalba iyo cumar dhuulay intii heesa loo dhiibay, waxaan yidhi sagaalka ilmo Soomaale fagash baa ku saayay, iyana waa dabartaran heesaa la qaaday, daaroodku isagoo ilmihiisa afka ku qaato aan waxay arag aan waxba haysan ayay ka daba tageen daaroodkii oo faramaran. waa nagta hadda ilaa abtinow qabyaaladda ay waagaa bilaabeen bay wax la socon waayeen. marka hadday hadda tii oo kale ku dhaqmaan waxbaa kaga burburaya mooyaane, shalay bay kuga goobeen waxba kuwa waayeen ilaa daaroodkii intuu soo noo cabdulaahiis oo dowladdii madaxweynenimadii uu xamar ku soo cosho. marka qabyaaladdan shalay bay ku qasaareen dallaan iyo wax walba ay ka noqdeen, guryihii fiiqdeen oo muxuu ahaa jingadii fiiqdeen oo dhulkii qabteen oo wax walba, marka hadday leeyihiin ay u xiiseen inay odadii shalay aan ka soo celinay inay ku noqdeen hadday rabaan, degaan heer baan leen. aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkaysay walaalkaasi ka soo jeeda Puntland oo studio martida inoogu ahaa. walaalayaal, arrintu waa xasaasi, saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa beelo xildhibaanadooda in la cuno hadday hirgasho, beelana la saramariyaa la rabaa. walaal kale ayaa qadka si toosa hadda ugu jira oo ma arkaysay raba inuu waramo malaha. telefoonka haddaad u dhowdahay, saaxiibada cusub seed u aragtaa walaalka isaga ma hadlayo, waa ka xumahay.
walaalkala ayaa qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Shaxda cusub ee deegaan doorashada xasan beelaha beelo kale in laga kormariyo, sideed u aragtaa hadday hirgasho? Macalinkan ku salaamay adiga kheyr kale. Shaxdani shax sharciya maaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa weeye macnaha hadee nin awalba musuqmaasuq ku yimid xis waa musuq. Horta intaynan shaxda gelin waxay saxiidaan maaragta ku siiyo. Waxaan rabaa hadda korsaan ku sheegaan codkii ka shaqayn jiray dulka Digli Mirifle iyo Jubaland. Gobolka Jubada dhexe wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Degmada koowaad Buu Aali Caasimada, degmada labaad oo Jiliba, degmada saddexaad Saakow, degmada afraad Salagle Fariid. Jilib webiga waxay uga taallaa, xagga Baraa way uga taallaa. Waxaa u badan iyada beelaha hawiyaha u badan sida Sheekhaal iyo adigu habargeyda Billaqo ku soo degtay. Digli Mirifle tuulooyin badan bay ku yihiin, gaar ahaan beesha Tuni iyo Xaramka halkaa markaad aado kow. Buu Aali webiga waxay ka xigtaa xagga Koonfurta, macnaha xagga Dhoobley bay ka xigtaa xaggaas. Magaalada majority waxaa ka nimanka ogaaday in la yidhaahdo cawliyahan maaragtay jidwaaqo ab iskuul la dega kow. Hadda koor waxaad tiri jarnaalkan booliisku waxba kuma lahaa halkaas kasoo jeedaa. Labo, Saakow cawliyahan baa u badan, hase yeeshee webiga dhinac waqooyiga oo xagga dhinac Bakool oo Diinsoor xaggeeda waa Digli Mirifle. Webigaa kala qaybiyanaya oo dadkan waa hal dad, anaa kuu sheegaya. Saakow iyadana webigaa kala qaybiya, dhinacna waa cawliyahan ogaadeena, dhinacna waa Digli Mirifle. Soo halkaas maaragtay saasay Digli Mirifle iyo Absamahu ay u kala qaybsan yihiin saddexdaa degmo. Jilibna maaragtay Absamahu waa ku yar yihiin, hase yeeshee Digli Mirifle iyo hawiya u badan. Anigu waan soomanaa, Ilaahay dirti baan u hadlayaa. Dhulkana qaxootiga maaragtay hay-adda qaxootiga ee raashin qaybinta Nairobi ka shaqeyn jiray, qabiilada magacooda aan qori jiray, Jubada hoose aan ugu ku geeyo, degmada Xagar si aad barha ayaa gobol ka dhigay, degmo ka dhigay markuu awdal iyo haduu ilaa ku roon yahay iyo Sool uu degmo ka dhigi jiray. Boqolkiiba sagaashan iyo sagaashan waxaa dega nimanka la yiraa Bartire oo jid waa qabsadaa ayaa degmada dega. Gebigi waana geelaysa u badantay, waana degmada ugu weyn gobolka Jubada hoose. Waxay ka bilaabataa Buu Aali agteeda ilaa ay waxay socotaa ceel waa agteeda xadka Kenya. Degmada Afmadow nimankan ogaadeen Maxamed Sumeer, Rasaare iyo Axmedoobe Baraare ogaadeen baa u badan nimanka la dhaho. Haduu ilaahay ku roon yahay waan kuu kala sheegayaa. Waxaan rajeynayaa inaan dhibsan nimanka maqaab la yidhaahdo Kismaayo Soomaali oo dhan baale maaragtay beelo Digli Mirifle ku abtirsada sida Biyamaal oo kale ayaa dega. Dee Soomaali oo dhan baan siinaya, waxaan iraamahayn waa degaan meesha la yidhaahdo Jamaame waa degmada maaragtay shanaad ee gobolka Shabeella hoose. Absamuhu waa ku yar yahay, Digli Mirifle waa ku yartahay, Hawiyan waa ku yaryahay, waxaa halkaa u badan nimanka la yidhaahdo Biyamaal, Baajuun iyo Jareerweyn u badan. Marka niyahow Jubba saasi weeyaan gobolkan gedan haddaan ku imaado ogow macnaha beelaha haduu ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo maaragtay Digli Mirifle iyo Mareexaanka waxaa kala qaybiya webiga, dhulka way wadaagaan. Maafka gobolka Gedo qaybna waa xagga Digli Mirifle, qaybna waa xagga Mareexaanka. Degmooyinka oo dhanna tuulooyinka ayaa la wadaagaa ee maaragtay macnaha Mareexaanku dee centerkii degmada hawa fadhiyaan, laakiin Digli Mirifle xagga webiga waqooyiga ayaa ay ka degaan. Taas waa mid haddaan kuu sharaxo macnaha. Dhinaca kale haddaan ka soconno waxaad moodaa maaragtay magaalada Muqdisho hadda beesha koowaad ee lagu dulmiyey xaqiiqiyan laba dhig kala daarood, waayo daarood deegaan ahaan kuma soo galaan. Dowladdii baa keentay hase yeeshee dadka lagu dulmiyey gobolka Banaadir waa beelaha Digli Mirifle oo maaragtay dhaqan ahaan traditional ay dhulkoodii ka tirsanaan. Haddana dee saad ogtahay maamulka Koonfur Galbeed kontrolkiisu waxau ka bilowdaa ceesha biyaha oo marka lasoo dhaafo xaqiiqiyan ba ex control buu ka bilowdaa. Waa magaalada Muqdisho ku dhow yahay bartamaheedaba. Marka niyo xasan waxaad moodaa inu maaragtay uu Soomaalidii maaragtay qabiil iyo waxaan ku meermeereysanayo una u cadaalad falin uu dhibaato weyn ka keeno maaragtay halkaasna dulmi weyn baa ka jira. Gobolkan Bilmetelin hadda Shabeellaha hoose oo kale waxa weeye wuxuu ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobolka ugu dadka badan. Shabeellaha hoose wuxuu ahaan jiray ugu yaraan 58 degmo, aan dhahay 58 tuulo uu ahaan jiray, oo tuulo walba waxaan ka hadlaynaa 40 sano ka hor, tuulo walba ugu yaraan average 50,000 qof ay ku nooshay. Halkaa maxaad ka qiyaas kartaa, waa malaayiin qof weeyaan. Marka niyow haddii la dhaho baarlamaanka Soomaaliya yaa imaan kara, yaa u badnaan kara sida sharcigu yahay, waxaa u badnaan kara waxa weeye macnaha waa Digli Mirifle daarood. Markaana saaxiiba waxa weeye cadaalad ka hadalo, waa inaan maaragtay aakhiradeena ku khamaarin, waayo anigu saan kuu sheegay hay-adda UNCR baan ka raani ka ahaan jiray. Dhulkan oo dhan Koonfur Galbeed iyo Jubaland aad baan u maray, aad baan u kala qaanaa. Meesha keliya gobolku maaragtay hawiyuhu gaar ahaan nimankan mudulloodka ay aad iyo aad u fara badan weliba ogow hadda waxa weeye Shabeellaha dhexe. Shabeellaha dhexe waxaa la dega Galjecel baa la dega, waxaa la dega Jareerweyn la dega, beelo kale oo fara badan baa la dega.
gobolka kale isagoo dadka badan waxa weeye waa gobolka Hiiraan Hiiraan oo gudaha dega xawaadla dega macnaha dad badan oo dhalashaan aan hawiyahan si xawaadlo kale laakiin hawiyey la xulfayeen gobolkan mudugna isaga waa dadtay wax weeye dir iyo habar gidir iyo mareexaan iyo duble iyo murusade iyo beel kale ayaa kala dega marka waxaad mooda Xasan wadankii aqoonumay aqoonumay qabo maleen ma aya Xasan waligii alihi maaragtay inuu haduu la ku roon yahay inuu diin soo hortagay ama uu meel kale tagay waxaan waa wax dad qabiilistiyaal oo isaga secretary waa ciyaalkan maaragtay bilixada ku qoray ciyaalan Soomaalinimo aqoon dhulka kala aqoon ay u soo qoreen weeye marka waxaad mooda waxaan cadaalad darrada ku jirta mid kale waxaad ogaataa bilmetina hadda gobolka Bariga oo kale soddon sano ka hor 40 sano ka hor tiradii dadku lahaa lagu xisaabtan karo gobolka Bariga hadda 10 degba waayay waayo deferi aan boqolaal kun oo dad oo xabar ka dhaxay dhulkoodii ku noqday sidoo kale Soomaaliland sidoo kale maaragtay aan baye boqol koonfur galbeed aan markaniya waxa weeye macnaha aan hal gobol oo wadanka oo population reduction ama tirada dadku ay istintay waa gobolka loo galgudud waayo dadkii galgudud u badnaa bangaran waxa soo wada galay aan macnaha tan qiyaasay 406 waa soo cilleeyay waxa kaliya hadda dad ahaan aad u dhaqan halkaas waa marxaanka marka Wait.